barnaamijka loogu magacdaray riyadii rumowday ee habeenkii Haldoor iyo Hargeysa oo Maxamed Muuse Jaamac Haldoor ah saxafi ka howlgalay telefishinka Star lagu soo bandhigay taariikhdi iyo waayihii soo maray waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta telefishinka Star qoraayo iyo xubno kala duwan oo ka socda baahda naafada intay munaasabadaas socotay waxa laga jeediyay hadal kala duwan oo intooda badan taabanaya dadaalka uu sameeyay saxafi Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo waayihii iyo waqtigu soo maray ku gaaray halka xubnaha kala duwan ee halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay adinkiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay saxafi Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo ka warramay sidoo hankiisa himiladiisa dheer ugu jirtay inuu mar u noqdo saxafi isagoo aasaasay idaacadu ka dhaxdhageysan jiray gurigiisa isagoo ka warramayna wuxuu yiri magacaygu waa Maxamed Muuse Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Haldoor waxaan ku dhashay deegaan miyi ah oo buuraleya oo dhaca وقوي قلبيت قبل كسناك بور تعانك يسرود اين اسكول هذا كل ديغانو كبعد ما كان حافظة جوغي ايا واحد عضي واحد شعلا يستي اني ما كان مالك استي اماويلية وقت كبادين الافية ان سيدو دو كل النقضو ما كان واحد سيد ديالي ونكو هميين ان نقضو نيوليا ولا شيء او عوال كان الى جوغتا ايا واحد ايكين جكتي عانشالا هيرسا اي كدو بيهين kabaad waan baabiin jiray codkayga ku tijaabin jiray markii hore uu iska yar xuma marba uu soo hagaagi jiray laakiin aan waan isku faraxsanaa oo ila fiicna aniga intayna halka ii gaarin waxaan doonayaa inaan ii yaro 10 minada dhigihiina ayaa maaneysiisan idaacaddii baan doonayaa inaan ii la dhigisto caaw fursad bay weesha oo laba qof baa dhigaysan jiray kala waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee telefishinka Star Maxamed Baashi Haaji Xasan waxaanu yiri waan hubaa Maxamed Haldoor iyo Yunis ba inay ka karti badan yihiin in badan oo lixaadkoodu dhan yihiin anagu dadka uma baahanno qoladooda midabkooda muuqaalkooda iyo macasihiin macadihiin waa qolaba iyo gobol bay ka yimaadeen xubnaha jirkoogu waa caynkee uma baahno waxa aanu u baahnaa aqoontooda waxaan la yidhaahdo fisigiska ninka dhiga ingiriiska ugu wacan ee adduunkan ugu horeeya waa nin la xaadla marka kale sida la keenayo wheelchair baa lagu wadaa iyo sariir hadalka waxaa ka soo saara mashiino oo ku hadlaa waxay ka noqdeen wasiirro waxay ka noqdaan dad caan ah oo qoraya waxa ay ka noqdaan dadka ugu mudan ugu dambeyntii waxa munaasabadaas soo xulay gudoomiyaha telefishinka Star oo ka warbixiyay sida uu taageerayaan cid kasta oo himilaya hanfog leh Maxamed Aadan oo ka hadlaya ayaa yiri waxaan ilaa strategy ama siyaasad aad haga TV ga
نوغت الله او اه سيدا ولكن محمد بهورا اذن كوشيغي داتكا اقون تو ذا ان لوسو دو ويستو ومحاطه انا نغا وحكا لبي ايجن اما هايندا العضو اما ها عقا العضو اما اسلام هنقط اما دمر هنقط ايجي مينو قف كان يمحو نغوسو كدلو ina nisoodo weyna marka dadka aqoonta leh anagoo nu weeyin waxa ay runtii waa mid naga go'an weeyaan aan sharaf baan ay nootay runtii in haldoor iyo yunis iyo inta kartida laba in ay tv ga star ay kamid noqdaan anaga sharaf bay nootay ismaan ahmed ismaan telefishinka star hargeysa